السلام عليكم شيكري لمات وحي كوسانت هاي قبل ايا او شقين جيرتي قبل كلي قبل دا كلي وحي لهاي لبدا قبدوس لبا هبلود او اسلاليغ اسكو دعه قبل شقالي يد ماي كلي ساري جيري لبدا عرور سو في ان او يكرين جيرتي لكن قبل دن كلي وحيا فربدن ان قبل اس هيسن اي هيستي مركي سي تگين اسكول كا قبل ان ايد لعق ايو ترين جيرتي حكورن جيرتي سو انو سفي انو سو درك تاكالي هدي ويديسة كتراهدو اللي يهي عانيقانا يسي وعرور وحبا مقرانسة سلان تاسي ما هي ميد كتراهدو اي يهي واقان قصين لاك وحي كورن جرتين عانيق مهوية دا بادي موضسة ما بها بادي موضسة محا اسكاكين سوكالا ونوشا قيساقون بدا يروحا ميوغو حي كورن جرتين بلا يبوا سيسة اي يهي بادو تانيقان اي يهي بادي ته يسي سلان دو حي كورن جرتين ارد بال تاريخ دا هوية دا سو ويدي oy sayganaqan ayana kasoo bixi jirtay guriga uu shaqeeyaan meel yar oo ka dugan bayna degnaayeen yeeleen markay u timaada hooyadeed inta badan way garan jirtay qofka gabadheeda kooyisii waxa gooran jirtay hooyo maxaa ku dhacay markaas ay gooran jirtay hooyo ay imeynay ahayn hablaayo waxay siisay lacag anigana imeysin markaas ay gooran jirtay hooyo iska amaaniga ayaa ku siinay oo iskuulka tag waday laakin gabar naqan ayay ahayd xitaa mar walba way soo xasuusato way ka caroon jirtay inta faraha badan lana hooyadeed waxay ahayd mid gabadha daraysa laakiin gabadhan kale hooyadeed way ka sii jeeday xitaa markay cuntada weydiisay waxay gooran jirtay hablaaye weydii hablaaye waxay karisay og anigu maan galinba maanta ma baxay ee ku tiraada hooyo waxaan rabaa sida hablaaye ay hooyadeed cuntada ugu sii diyaariso inay aadnay diyaarisid gabadh baabay noo shaqaysay markaasay gooran jirtay naahi wareerina ha samaysa hablaaye waa tan ma baxay ku jirtay orod la hada maxay ka dul dhigay gabadhuna waxay sidaa ku jeclaatay gabadha u shaqeynaysay waayo waxay ahayd mid markay aragto gabadha yar oo gaajoonta ku tiraada maad gaajoonaysa ma cunto ayaan ku siiyaa noocee ayaan ku kariyaa maanta rabtaa noocee naftu ka haysa gabadhuna waxa ay sheegato ayay u karin jirtay inta faraha badan lana waxyaabaha gabadha haysta gabadha kale ay uga sheekeyn jirtay jaariyada oo gabadhaasina way u dejin jirtay waxay gooran jirtay way iska hagaagi doontaa waana siday kula qabsatay xaafadan kale inay mar walba la joogto mar walbana islaanta waxay ahayd gabadhaha mid wax wada siisa oo wada ilaalisa hooyadeed markay ku mashquulsan tahay waxyaabaha kale mar dambe ayaa ay soo raaci jirtay hooyadeeda koorin jirtay bal ina mar soo eegnay hablaayina waxaa khirsanaysay markay u imaadaan waxay arki jirtay iyadoo xaafadii la joogto qolkii kula sheekaysanaysa markay arkaan way ku qaylin jireen waxay koorin jireen naama qolalkii intaa faraleeka guriga ayaad ka timiday oo halkanaad kula sheekaysanaysaa qolkan dadka noocana ayadeedna waxay ku oran jirtay naamaanan kugu oran gabadheeda yeeni soo gelin qolkan adigii gabadhaadu aad degan tihiin qolalka kale ha fadhiisato haddii ay rabto gabadhuna waxay ku oran jirtay gelideed ayay fadhida anigayna la yar fadhiisa ay iska daaya islaantu waxay ku oran jirtay hooyada u ah bax gabadhuna waxay ku oran jirtay hooyo inta faraha badan laydinku waad mashquulsan tihiin xaafadana lama mashquula eetana ayaan la joogaya ayadeed waxay ku oran jirtay orod qolkaaga tag oo yaana kugu arkin adigoo halka mar dambe joogo oo dadka la sheekaysanay laakiin gabadha yar waxay ku imin jirtay sisira markay kala degto xaafada ayaa waxay u carari jirtay qolkay seexdaan dadkan u shaqeeya wayna u imin jirtay sheekadana halka ay ka wadi jireen waa ay aad bay u jecleen labada qof marka inta badanna waxa dareemi jirtay iyadeed oo soo raadin jirtay markay hadalkayga maqasho oo qolka ka maqasho laakiin mar walba yad waxay ahayd mid ka hor ararto ku tiraahda ayay isugu si waan cararaya qolka ayaan sii gelaya iyaguna waxay ku oran jireen is-ilaali markay timaada lagu dhaha hablaaye soo saara halkeeyay hablaaye joogta idinka ayay la sheekaysaa soo ma ah waxay oran jireen maya qolkayga ayay ku jirtaa orod ka soo eega nooma imanba maalintaad arideen ilaa maanta islaanta ayaa ku oran jirtay haa maxayn kaga imanayaan gabadhayd waxbay baranaysaa gabadhaada naga hayso annaga gabadha yar markay u tagaana waxay arki jirtay iyagoo wax qorqoraysa oo meel fadhida markaasi ku oran jireen sidaa ayaan kaa rabnaaye dadka ha dhexmaray markii dambe waxaa soo gaadhay gabadh xiligay gaadhay xiligay dhalatay ayaa soo gaadhay waxaana inta faraha badan la u hambalyeysay islaantii taariyad ahayd ayaa waxay u dhigaysay waxyaaba fara badan ayadeed baa u yeedhay markii dambe gabadhii ayaa maqasho ku tiri ayadaa way ku yeedhaysay meesha ka carariyeyna kugu iman qolkan adigoo joogay gabadhii yarayna horaay u carartay intayna ayadeed iman oo qolka ayay ugu tagtay sidayna ayadeed ku oran madadkii ayaa la joogta markay u timiday ayay ayadeed ku tiri halkee ayaad ku maqnay markaasay ku tiri qolka ayaa wax ku akhrisanay ayay maxaa kugu dhacay maxaanad ii haysaa hadiyad markaasay ku tiri waxaa soo socota maalintii dhalashadaada xaflad weynna waa aan kuu dhigayaa
لكن طب أيان كوطل بيموك وعجبي كورا سو آدو ما قروح بادن قبادي واعي كفار حضي أيدي النواعي كسو عرضو حيكو تري أي إلهي أي كادايو قفي عن عياتاي وحوال برا بادق أياي كيني هويو آد بانان إنش عليه اللي بادينا قبادي مركي دنبه طب كي وحيابه أيدي دواعي كسو قاتاي أيدينا وحيو صوب حدي سيدي ووغيسيسا قبادا شقال يدا إني ربطو إني حفلة دوين قبطو يدي قبادا يدي ننكيقونا أيدول كسفي عن وهقاجيان قبادي إنو حيكو تروح بكا ما قبو سفي عن أيان وهقاجين دونا قبادي يدو عرارة سايو التميدو حينكو ترطب وروح بدل أيالي كاني وان انتسي إسوك هاتسكو سوود أوروتيني مركا إسكو سوود أوروان باكو تري كاورا مطوب كايقا صوب ما قروح بنا aad ay ugu farxayno waxay ku raabuu qurux badan yahay waxaanan ku rajaynaynaa dhalasho wanaagsan walibana gabadha yar aabaheed ayaa ku huri aad ayuu u wanaagsan yahay aadna uu qurux badan yahay waxaana laga yaabaa in xafladda noqoto qofka ugu quruxda badan leh horti xafladda markay gaadhay si fiican ay saddexdii qof ugu shaqeynayeen waxyaabaha ka dhiman oo dhan waa la dhameeyay islaantii ayaa soo gashay gabadhii oo sii jeeday markaas ay ku tiri nama ilaa imika ayaa shaqeynaysa markii dambe waxa ragmaday waxyaabo daba yaalay oranji aha markaasii ku tirrenjigiina lugtaayay ku dhufatay midib baan hadan u hagaajinna ninkeyga ayaa ku jira anaga ayaa hagaajinna waxa sameysa in yar waqti iyo nasiib markaasay ninkii ku tiri adu ma daadin aduna waxyaabaha ma sameen gabadhi waxa sameysa ay ka soo jaranaya waay lacag kale ayaan dib u bixinaya gabadhiina waa ay dirbaxday waxayna ku tiri soo iibi meeshana kama sax oo meesha soo nadiifaan ugu imaada baan kugu yiri waayo waqti lama hayo idinku habsaaman baan hadana wax sii daadinaysi gabadhii waa ay hebe ku tiri meeshii ranjigii waxyaabihii way kama saxday xafladda lagu dhigay ranji cusubna waa la soo iibiyay markii dambe xafladii ayaa la bilaabay gabadhii ayideed iyo hooyadeed waa ay ku faraxsanaayeen xaflad qurux badan iyo hadiyado qurux badan bay u dhigeen laakiin waxay ku tiri hooyadeed ranjiga halka yaala hadhow toolan banaanka u baxaynaan dhulka ku sawirana dhammaanteenba gabadhiina waa ay ogolaatay waxay ku tiri waayahay waan ogolahay hadhow baan wada ciyaarnaa imikaan xaflada aan qabsano xafladiina sidii baa lagu bilaabay si fiicanna xafladii way uga ciyaareen xafladii markay dhammaatay banaanka ay u soo baxeen iyadoo midabyadii sita midabyadii mid ka mid ayaa cadceedda ku reegay markii furka laga furayna waa uu ku qarxay labadii qof meeshii oo dhanna waa uu wada qabsaday oo qiqiqiisii ayaa qabsaday labadii qofna sun ayuu ku noqday islaantii waa ay qaylisay dadkii kale ee guriga joogay ayaa u soo yaacay waxaana loo qaaday halkaa iyo dhakhtarka islaantina si xun ayay ugu wayeysay gabadheedii gabadhii dhashay gabadhii maxaa ku lahay jaariyadana iska aamu waa ay hagaagi doonaan islaantii markii dambe waxay ku tiri waxaa soo dhan waxaa laga jareeban u maleynaya sidaa adiga kuu cadaabay iga raali noqo gabadhii kalena waa ay ka raali noqotay sheekadeeniina intaa ayay ku dhammaatay.